shirweynaha lixaad ee dib oogista waxbarashada Puntland ayaa waxaa maanta laga daahfuray magaalada Garoowe, waxaana shirkan inta uu socda lagu faaqidi doonaa horumarada kala duwan ee waxbarashada Puntland tiigsanayso. Shirkan waxaa ka soo qayb galay madax ka socota wasaaradaha waxbarashada dowladda goboleedyada dalka iyo hay-adaha taageera waxbarashada Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa shirka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Nuur Tuba, waxauna ka hadlay ujeedada shirkani loo qabtay. Maanta waa Ilaahay mahadii kulankeenna maanta ku aadan shirweynaha lixaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland, kaasoo maanta slogankeedu uu yahay waxbarasho waarta oo loo dhan yahay. Sidaa darteed waxaa xusid mudan maanta oo taariikhdu ay tahay 1 November iyo biri inaan halkan ku qabanayno shirweynaha dib u eegista, iyagoo aan firin doono waxyaalihii qabsoomay qorshayaashii hore ee ku aadanaa waxbarashada Puntland, waxyaalaha ka qabsoomay dabcan horumarka laga gaaray, iyo qorshayaasha la rabo in la qabto sanadaha soo socdo, kaasoo diiradda lagu saarayo sidii horumar loogu sameyn lahaa dhinacyada kala duwan ee waxbarashada Puntland. Dabcan waxaa inoogu horreeyey in chairiskii hore la qabtay ee kii shanaad ahaa isaga laftigiisa waxyaalaha ka qabsoomay, oo aan rabno inaan maanta halkan aan ka soo jeedino oo laga soo jeediyo iyadoo aan ka wada qayb qaadanayno. Dabcan inahaas waa inaha aan rabno inaan maanta diiradda saarno. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada ayaa iyaguna dhankooda booriyay shirkan inuu yahay mid horumar iyo khibrad ay ka faa'iideysan doonaan. Maanta waa maalin weyn, waxay la mid tahay sanadguuradii lixaad ee barnaamijka la qabanayo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Muhiimadda ay leedahay waa og dib u eegista waxbarashada dalka markaan leeyahay Puntland muddo dheer bay soo jirtay, waa hoggaankii waxbarashada ayaan dhihi karaa. Annaga oo ah xubnaha dowlad goboleedka ka tirsan federaalka ama xubnaha ka ah dowladda federaalka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Waxayna noo tahay faa'iido aad iyo aad u wanaagsan, sharaf iyo qiimo ay noo tahay inaan soo cajiibno cazuumaada uu nagu cazuumay wasiir waxbarashada dowladda Puntland. Shir sanadeedka ee dib u eegista waxbarashada dowladda Puntland waxay noo tahay xaqiiqdii farxad aad iyo aad la soo koobi karin, khaasatan aniga ka maxamed ahaan. Magaalada Garoowe waxay tahay waa markii ugu horreysay aan soo digoonkan aan imaado. Halkaan ku aragnay horumar iyo faraar iyo nabadii kala dambeen waxaa lagu gaaray waxa weye maamul wanaagga iyo waxbarashadii la sii xoojiyey. Waan dareemaynaa meeshay gaarsan tahay Puntland waxbarashadeeda in lagu dhahay cilm Cabdulaahi Iimaan ha lagu dayo marka insha allah. Sababta halundayda loo leeyahay waxaa waaye waa meeshay gaarsan tahay. Waxaan sababa inay gaarto meeshaas waa amniga iyo tayeyntii waxbarashadu halkaas gaartay. Marka waa ognahay waxbarasho muhiimadda ay leedahay. Haddana waxaan ku bogaadinaynaa insha allah raxmaan inay ku sii wadaan meesha hadday kasii wadaan, keep going aan leenahay. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland shirka ka hadlay ayaa bogaadiyey horumarka waxbarashada Puntland. Yahanka shirkan ka soo qayb galay waxaan aad ugu mahadnaqayaa doonariska ama deeq bixiyayaasha halkan inala jooga
oo shirkan naga ogolaaday inay ka soo qayb galaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirada sharafta leh ee nooga yimid dowlad goboleedyada, agaasimayaashooda guud. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa bahda waxbarashada guud ahaan Puntland. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ardayda sharafta leh ee gadaal fadhida ee ka soo qayb galay, iyo dhammaan inta halka kan maanta nala fadhida iyo berri nala fadhin doonta, nala arki doonta labadii sannadood oo la soo dhaafay, wixii nooga qabsoomay waxbarashada iyo wixii noo qabsoomi waayey, weliba iyada oo la sheegi doono wixii qabsoomi waayey sababta ay u qabsoomi waayeen. Cabdiraxmaan Xayiir, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe. Moogta macmil in akoonka Saving Account oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees. Saving Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya Govin Farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta, sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.